omarna wuxuu dhahayba haddii omar oo maxaa dhihi jiray xariir ah oo wanaagsan oo intii hore ka qurxoon hadduu soo saari waayo oo biri dadkan u cadeyn waayo biri soo biri marka waa dubri anaga xigta biri hadduu dadkan u cadeyn waayo wuxuu ii sheegay inuu lugaha dhiiqo kula jiro oo siduu ballanta iga qaado marka biri kabla sugeynaa socday ma rabo inaan beenni sheego ma rabo anoo wargal ahayn inaan noqdo haddii biri lii ogolaado omar siduu yahay baan iisoo dubinaya omar waa fiican yahay omar si kara weeg yahay omar waa lii tusiyey omar waa lii diiday haddii lii diido inuu yahay baa ka dhigeynaa miyaa khaldanaayo intaa gobnimo miyaysa ahayn waa nii baxay omar sidaa uuda sugaysan baa iuuda sugaysan waa ogahay omar sidaa u dareemaysa ii dareemaysan waa ogahay omar waxa wara laga waayey waa waxaa anigu u baxay meeshaa u aaday inaan omar kulligeen 30 milyan oo soomaaliya sugaysa wala hadda wacaya hadda marka lafka baxaan wacaya inaan isii daayo waay waco iga warhaya wax walba haddaan awoodo waa nii soo dhigayaa intaa la joogay telefoon aga gelin bay dhaheen telefoon ma gelin cabitaan baa lii keenay cabitaankii ma cabay biyacad baa cabay wixii kale xoogaa maxaasra biyacad waxaa kuma jira biya biri baa warka saxda arkay maanta waxba ma aha waxay ballan iga qaadeen horta guddoomiyaha nigu noqonaya guddoomiyaha maxamed cabdirasaaq wuxuu ahaa nin han kale soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo marka waa nin meel fog ka ciyaaraya omarna wuxuu dhahayba haddii omar oo maxaa dhihi jiray xariir ah oo wanaagsan oo intii hore ka qurxoon hadduu soo saari waayo oo biri dadkan u cadeyn waayo biri soo biri marka waa dubri anaga xigta biri hadduu dadkan u cadeyn waayo wuxuu ii sheegay inuu lugaha dhiiqo kula jiro faamiligii fanaanka waa iga dhuunteen la ima soo dhoweynin hadallo badan baanu ku haynaa deeq geesood kow laifkii ugu horreeya deeq geesood uu soo galay wuxuu uga hadlay naagaa layga qabtay naagaa layga farabaxsaday naagaa damcay inay dilaan okay kiiki xugay wuxuu ahaa la taliyahayga oo jooga ingiriiska oo wiil ogaadeena ah baa isoo wacay weerar baa lagugu soo yahay hoteelka ka guur waana ka guurayo hoteelka hadda waan isaga tegay mana degani oo waa ka tegay qodob okay waxaan rabay nin dhallinyaraa baan ahay oo ninkaa u socday oo rabay in xogtiisa ummadda soomaaliyeed aan la wadaago waxyaalo badan oo halkan hadda horeyna uu u yiri haddana uu u yiri oo caddayn ah oo ah ninka xumaantiisa inuu doonahayo buu halkan nagu caddeeyey ninkii khayaanada watay ee fayuuska ka raadinahayey ninkaa walaalkiisa oo inaadeerkiisa yani aad bay u dhaadheer yihiin waana badan yihiine marka halkaa kaga soo laabano anagoo shuruucda ilaalinayno waxaan rabaa bal inaan dul istaago ninkaani deeq geesoodan horta waxyaalo badan uu ninkaani isaga xaggiisa ku qaldan yahayna way jirtaa waxaan rabnaa bal inaan isaga laftirkiisa wuxuu ku qaldan yahay anaanu ku qaldan yahay waxyaalo badanna way jiraan oo isaga uu ku saxan yahayo len aan libintiisa ku siinay muqaalad badan xitaa kaga soo hadlayay laakiinse labadaas mintaana ku hormarin waxaan rabaa inaan ku hormaro waa maxay sababta keentay in khaalid mulla oo yacni ninka maanta dhalinyarta iyo fanaaniinta aadka u sheeganaya inay omar macnaha walaal la yihiin xagga ka fanaannimo inay ku walaaloweyn xagga qaarkood inay qaraabo hoose yacni ay yihiin qaarkood tiktok caanka ay meelo badan joogaan awooddeedana leh maanta yurubka qaarkood joogaano inay u tagaan omar xaalkiisana wareystaan siduu yahay maxaa kusoo kordhay maxay tahay omar wax meeshu ku jiro siyaabahaasoo dhan in la weydiiyo maxaa khaalid mulla oo intaas gartay oo weliba is xilqaamay ilaa hadda la leeyahay waa lagu dilayaa waa la weeraray iyo hotel hebel baa lagu weeraray iyo waxaa rabaa in maanta meesha lagu dilay iyo waxyaalahaasoo dhan maxaa qasbay maxaa keeni karo mideeda kale khaalid mulla soo ninkan guddoomiyaha yani dadka u dilaya dhalinyarta xitaa inay dilaan uu isaga u abaabulayo soo ma awoodo ilan waa guddoomiyihii dhan soomaalida meesha ku matalaye inuu intuu baxo yani ninkaani muxuu aha deeq geesooda uu laba kelmadoodoo si waxaan yani waasic wax ku faansiyo oo waadixa uu sida saxan ee ninkan omar xaalkiisa ana intuu uga waramo uu dhaho omar saani wax u jira xaalkiisa kadibna uu yani ka fadhiisiyey magaalada soo ma dhici karin maxay tahay hadaba marka isqabqabsigan khaalid mulla dhankan kasoo weeraray uu dhalinyar usoo diraya uu leeyahay ninkaa hala dilo dhankan ninkan maxamed cabdiqaadir oo weliba guddoomiyaha ah
isaga wali soo dhabay ninkan oo magaalada markuu maalintu imaanay ee wali uu gacan dhaafay isaga kadibna intay soo qabteen wa arkayseen muqaal aan u maraya isagu maartay tiktokiisa uu muqaal iskaga soo duubeen su'aalooyin xitaa dhowr meesha ku weydiiyay oo amaar ku saabsan wixii oo dhan ay wada sheekaysanayeen haddaba marka maxaa qasbay gudoomiyaha in yaani uu noqday mid isaga laftirkiisa mararka qaar arin isaga ku saabsan su'aalooyin isaga laba in la weydiiyo oo jawaabaheeda maadaama ninkan deeq geysa uu raadinayo uu doonayo waxyaalo badan oo qarsoon oo dadka laga gambinayo inuu banaanka keeno maxaa marka intaan qof ah ay ugu hanqaltaagaa ninkan dhalinyarada inay diraan horta yani horta waxaan leeyahay umaar aan soo taagan in meel kale loo fafakado horta waxaan leeyahay si way u qaldan tahay oo aniga inaba macnaha kuma taageerin dadka arrintan abaa u leh markaan u soo laabto horta ninkani muxuu ahaa deeq geysuuda mid uu ku qaldan yahay horaan loogu sheegay muqaaladana ka hadlay wuxuu ku qaldan yahay in macnaha umaar uu ka bixiyo sawir qaldan faamilkiisa iyo isaga in uu mar walba intuu derbiyada isbitaalka uu ku jiro uu soo sawiro dad meelaha taagan soo sawiro xoga qaar uu malaawaalo adiga yani uu u maleeyo un isaga siday leeyihiin un idiyaga isaga siduu leeyahay dad usoo gudbinayo horta waa uu ku qaldan yahay sababtoo ah waxaan arkay dhowr jeer isagoo lifeafkiisa muqaaladiisa markuu soo duubayo waxaan ka dhex arkaa mararka qaar inay ka dhex guuxayso inuu doonayo isaga laftirkiisa fursadan qiira jabanta soomaalida yacni hadda ku taagan ee weliba inuu kaga faa'iidaysto sida hadda gudoomiyaha xalay uu ugu sameeyey habeen hore dhee life intuu in life aan soo gelo xog baadi kaga waran uu beenta loo sheekalo ayuu isaga la doonaya inuu horta yacni waxaa weeye dadka uga faa'iidaysto horta middaa waa midda middeeda kale yacni ninkani deeq darajo waxaan ka rabaa deeq geesood wuxuu ku saxan yahay oo aan ku dhihi karaa limintiisu waa inaan ku siinaa horta dad badan buu dhaamaa oo boqolkiiba boqol wuxuu dhaamaa dad badan oo fanaaniin isaga inay aad iskugu dhow yihiin oo ilka casoo habeen hore ugu horay lifeka lasoo fulo dhahay yacni waa walaalkay waqaaraan baa isla bixinaa waa nin maanta aan fanka kugu walaalownay intaasoo dhan ka warramay haddaba marka ilka casa nin maanta ma ahan laleeyahay tigid buu waayey nin laleeyahay ma ahan oo maarata itaanka u tagaya norway uu garan waayey yacni meel u maro oo uu lugeynayo yacni dhexdu dabci inuu ku ooma yacni laga baqin isma dhahayo maxaa keenay marka omaar arrintiisa in yacni ninkan maadaama isaga uu isxilqaamay uu garto inuu meesha tago waxaa la awoodaa meeshan gudoomiyaha joogo magaalo waa magaalo sharci leh magaalo waa magaalo yacni qof walba maanta siduu doono ku geli karin aan ognahay iyadoo lala xaajoon kara ninkani oo omaar arrintiisa in yacni si yacni viisku ku raadsanaya haddii ay noqoto waxyaalaan dadku mar walba inuu ka kasbado uu doonayo iyadoo laga xaajoon karo maxaa qasba in la dhaho waa la diliyo qababa wuxuu kaga fiicanya boqolkii boqol kuwa maanta omaar arrintiisa la daboolaya uu gudoomiyaha kow ka yahay sababtoo ah horta gudoomiyaha ani horta gudoomiyaha nabaro badanaa ka hadla waxaan yidhi gudoomiyaha khayr allah siiye horta waa ninkaa ninka keliyoon la yaabno wa filinkii yaa daawada been booday filinkii been booday lii jira camal deef waa booday camal sheekada lii jira filinkii deef waa booday sheekadaanu ninkaa noo wadaa because habeen hore wuxuu usoo galay lifeka titleku kusoo galay waxay ahayd inuu sheegi doono omaar halkuu ku dambeeyey baasaboorkiisa siday wax ugu dhaceen wuxuu ka sheekeynaya omaar basaxba wixii o dhan inuu ka warramo haddaba marka intii o dhan aan ka sugeynay waa uu beeniyey haddaba marka waxaan isleeyahay aniga laftigay markaan ka hadlay sida fikraddeeda ay tahay ninkan isaga laftirkiisa waa caanimo raadis viewsu raadinaya ilka casaabeen hor markuu life la saarna ammaan buu kala dullacay waxaan sheegaya ilka casaa wuxuu ammaan kala dullacay gudoomiyaha wuu yidhi norway soomaalida joogto iyo gudoomiyahooda weliba gudoomiyaha ummadda soomaaliyeed ee maxamed cabdiqaadir yacni qof maanta haddii la dhaho dhiiggaagu hura u huri lahaa wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad yacni aanan caadaqaato ahayn haddaba marka maadaama ninkani sidaan o dhan loo ammaanayo dadkii soomaalida o dhan ay leeyihiin ninkani yacni waxaa weye waa caadaqaate wiilka cas ammaanayo faamilkii qaar ka mid a xitaa intay la fadhiisteen maadaama arrintiisa marar badan uu wareysi ka bixiyey tiktoka lifeaf badan un soo qabsaday jabra hadda kahor xitaa intuu life lasoo qabsado qol u dhahay io abaabul io dhex camal uu xitaa ula soo fuulay wixii oo dhan yacni waxay ku tusinaysaa in jabra hadda war muu ka sheekay ani madaxay weynaaday yacni muuqaalka mar kuwaad fastit aan arkayay aragtida kuwaad ugu horreysay waxaa sidaha jabra wuxuu ka sheekeynaya waa beelaale sababtoo ah jabra waa nin aad ognahay tiktok magac uu kusoo galay magac hadda uu ka wato tiktoka inuu yacni ciyaal dheg weyn iska yahay oo mar walba wuxuu doono iska sheegaya oo nin yacni rufyaannimada iyo kala warqaadka iyo waxyaalaha qiyaaliga mar walba soo gudba awgeed laakiinse waxaan ogaaday in jabra ii dhehda macnaha uu habeen hore uu la soo fulaya qolka inay run tahay
هبينكو انتو هبين ورد لايك سوق بصدي ودهي وحدونا هنا عرينت عمار كور بحيو هيا مرك الله محا عبد القادر سعاشا كجواب سعاشي وخال مول اوه دي وحولي هاي هيا لك عصيقه هرمان سعالا وحولي هالمر علي صورة يعني كوبا وحارا انا كوذ الجواب وننكي وحاين وخطي ماشي حال سكو عيار عمرو كدية شيا كذب حو كدية يعني وحاوي نعشان ديلينا عمر هذه تاوى انا كتاوى انا عمر شيا عمرو كدية ماشي على كل حال عرض عمر حال كيسا وحيل الله عرض ولا سوسي داي عرض وابن يكذائب وقت بكوس وحان كو قادوا حيث انا بين تاي نين كان قدوميها وصوتي مقال برتي ستيك توك وليه هاي عمر او يعني السوسي داي يعني كل كموس وقرين لكن مقال ساسك ترجمة قرار كموس وقرين وحدا على مركة كومنت تيجا أيوب قبي هام بحيرتي كومنت تيجا أيوب كومنت سكشن كلا قطرة كده كده فكرة كده يمتن وكحيرت تدك هذا هو مركة وحان دري معنى جا مركة عن سؤال يسكو يديو حيت هاي نين كان إن ولي يعني وحاول قوي هاي وما رحلة زين دي تاجت هاي كفا يديسو ما رحلة زين دي تاجت هاي كفا يسينو ليه وما رتوا الزوج ده واحد ليه مقال كعني وقت مركة عن أركيبه وعاني المقال قام مقال هري وربين مدة ذكره وحال ليه هاي وما رني قرابينا وحوي المنطقة وسوق اللي دونا عاوة لايف وسوق اللي دونا عاوة لنا سوق اللي لايف إلا هذا ما هيو ما له كم حلو شيء كم مركة ما نسديه كنا فاهم الكلفت الكوضة وحبي أبابولا يعني أبابول بيوا سيب واحد معناها دونا يعني وحوش يعني هذا عفكي يا صومري اللي هذا والله أي معناها يدقل يا عمر شيء كذا يا ولد وحبي ربعين الشيان وحنا مشي الكلام هذا هو مركب موركي ما أنت يعني ده قصة وشيء جاي رمة وأقولها نيجان كوفسي ولا وقى ذي وحلو هسه وأن كوفسي قبل داس ويعني وحاول جوري ده كل شيء كده نقول الله فرح مري يقول الله كده نقول جوركي وقبل حي ويري اسمه جورسينو قبل دان يعني وحاول عيان لو ما عاوا ما أنت يوتو ده هاي وقبل إيه ده ما هي وده هاي إن قبل داسي كيس كاسي وحد وهس أيتها عمر إلى تعرفتاس وري وسوالة واحد والكلش يعني وقتها قال ليش كان إني بنتها ما تحسرون أمرك وياي هاي أو فاميلكا لفت الكود حبي قرينا يعني أرتو حبي إذا ندورا نايو لكن ويسهل لي وحبي أم ليسا إني إسكوم مغلان حتى أنا مركي توش من إسكوم في حلي أدمي أدمي ولا كان لا ورا معنا أنا جانا تون يدد كي سومالي دو حلو دلي ونكور كور فنا يقول لك عزامي ورا حولها دد سومالي ده مش كتير هو يوم يبغى مش كتير دد كي على جان نحين دد كي يك أبغى كسي نحين أيام بي صوبته قف ولي بحب بينه زوج دلي نين كان هذا ما هذا مقال كان صور حديقي عمر الزوز داي لها عامل الله في سوق الدور هذا ما هذا كيسين عين حقوقه بحي حقوقه دمي ما حي تاعي مركا هل سكوب ده لنا مركا صعد حي مركا ويا تيك توك مركا هل سكوب يا رانا تيك توك صعدته وام حي مركا بس هل اللي سويت يمون الله يقول حاله تعني لا عمر الله وقرقره مقال كان الضوء يقنوك وسوق قرو إسلام مركا وسوق قرو حنجعنا لها إن أنا أرجع عمر وحريدي استبوه له أولي بس سيد الصحراء إن يعني عمر وحريتي سهلي دبنا يعني وحاول يقول الله وراي ودن كيسة سفارة دي سنة يعني وحاول عرنت كيسة يقولنا ما يسباس بوركا أيان جعنا الله بالعربية كلو أباس بوركا ولو يتاعي ما هو قصة إلا هذا ما قرناه وعلى أي أيان أي جحري على اللي بعالك باس بوركا ما دام عرنت عن كيس كمان كيد عني كذب ويعني كل كوبا ما يروح وقبل حي وعرنت عنه كلها فنعيد عليه أو حاله اللي باس بوركا كده جالس يفوق وصوتك وقبل حي marka arintaas yaanu ayada nasoo gaarin xogteeda balan kana ugu kulso wadaagaya muqaalka meel loo gaasiyo walaalkiina halkaas ugu duciya comment sectionka sida yaani aad hadbo waxa kale oo ka codsanaya muqaalka inaanu la gelin si uu meel loo gaaro muqaalka mid xigta kulan kulaynaa assalamu alaykum wa rahmatullah